بسم الله الرحمن الرحيم. مرعي هو أحمد محمد علمي كسول بعد يوتيوب شانل علمي أونلاين أكاديمي وحين ولي ودنا وحوية أو قبقة بقى Financial Accounting 2 كورس كيني عينوك مرع ترني ورانا وحين سوى براني Financial Accounting 1 وحين سوى قبقة بينينا Financial Accounting 2 أو أها قيب جدا بقى Financial Accounting عشرتان او اح عشرتان اي نوطلق اللي اردت شعبادة لغتا يقولو جيسكا سومالي دا انيكا فايدستان بوغة اي نو تحرى اي نيمنتي اي نو حديقن اي نوحا بوغة Accounting Principles قرين ويغان كميل كياسو صدحان اي ودقرين ان content جيسكا اما chapter دا اوكا كولا بوغاني بوغة والحلاتين chapter قيب تا Financial Accounting 2 وحا اوضن بيسا اما حالة Financial Accounting قودها با وحا اوضن بيسا عشركه 18 financial statement analysis chapter kan waa chapter ka u dambeeyay ee aynu ku soo xulayno ama ku soo khatimayno course keenni labadeenni course ee financial accounting 1 iyo 2 in financial statement ka sida ay soo sheegnay waa haweeye financial accounting ka chapterada ugu muhiimsan buu ka mid yahay waxaanu nidi waxa loo baahan yahay financial statement marka ay soo baxaan in la analyze kareeyo oo la faaqido la rufugo si evaluation loogu sameeyo ama qiimeyn loogu sameeyo shirkadda performance-geeda liquidity-geeda iyo solvency-geeda in asirka maanta aynu qaadanayno waa cashirka 2-aad in maadaama aynu dhammaynay imika cashiradii waxa lagu gelinayaa wax weeye maanta laba problem baynu ku shaqayn doonaa problemka koowaad waynu ku eegayno hadii ilaahay ka dhigo sidii aynu caadada ahayd excel kii baynu isticmaalayna waxaynu eegayna problem 18-1 ka marka problem 18-1 waa this one way waa problem ka waxa laga rabaa prepare vertical analysis and comment on profitability labada shirkadood baynu siiyay labada wax doonayna vertical analysis ku sameyno marka taasi insha Allah maanta eegi doona marka problem kan waxa la noo diray in diyaarino vertical analysis dibadna comment on profitability dibadna ka faallono profitability ga sidana hore soo sheegnay cashiradeenii waxaan niri Allahumma salli ala Muhammad marka la sameeyo analysis ka si ala badan baa loo sameeyaa waxa jira horizontal analysis waxa jira vertical analysis iyo ratio analysis horizontal analysis waa isla shirkadda wuxuu noqon karaa isla shirkadda dhexdeeda wuxuu noqon karaa shirkadda iyo shirkad kale vertical analysis inta badan horizontal analysis waa shirkadda oo laftigeeda vertical analysis noo waxa weeye wuxuu noqon karaa shirkadda laftigeeda sidoo kale wuxuu noqon karaa shirkadda iyo shirkad kale asba badhigto sidoo kale ratio analysis marka waxaan nidi Allahumma salli ala Muhammad marka la sameynayo analysis ka waxa la eegayaa performance ee shirkadda liquidity geedi iyo profitability geeda marka inaga hadda problem kan waxa la noo diray inaan vertical analysis bino labada shirkadood laba sanadood ayaynu haysanaa waxaynu haysanaa 2013 income statement key labada shirkadood 2002 alif iyo 2003 dina waxaan haysanaa qaybta balance sheet current asset plan asset current liability inta hoose waxay ka mid tahay balance sheet ka balance sheet kana laba sanadood baynu haysanaa income statement kiina waxyaalihii waaweynaa waxaan haysanaa sanadka 2003 maxaa la idin guuri comparative statement data for Lionel Company shirkadda magaca la yiraahdo iyo shirkadda kale ee Barry Moore la yiraahdo two competitors way waa tartamayaal way appear below host marka ayay marka ku muuqda marka labada shirkadood baynu haysanaa comparative statement data labada shirkadood way kala weyn yihiin size ahaan oo net sales marka aad eegto shirkadan waa 1,500,000 tan waa 300,000 iyo 300,000
marka laba shirkadood oo kale size weyn waxa lagu sameyn karaa comparison gaar ahaan vertical analysis-ka. Way, marka inta marka aynu siino layna siiyey, all balance sheet data are as of December 31st, 2018 and December 31st, 2012. Balance sheet-yada 2018 iyo 2012-ku labaduba waxa weeye December 2018-kii, marka waa qaybta hoose ee 2018-2012 ay ku taalo. Prepare waxa diyaarisa vertical analysis for of the 2018 income statement data for Lionel Company and Barrymore Company in a columnar form. Waxa la inoo sheegay markaa inaan vertical analysis sameyno, gaar ahaan xagga income statement-ada 2018 labada shirkadood. Way marka sidan u shaqeynaynaa. Waatan. Shirkadii markaa runtii markaan isku daadsan yahay, waxaa laga yaabaa inaan si fiican u fahamsanayn net sales, cost of goods sold, operating expenses, interest, expense, income, tax. Marka waxii baan kala saarnay, net sales-kii ayaan qornay shirkad kastaba, cost of goods sold-kii waynu iyagana qornay, waynu kala goynay waxa soo baxay gross profit-kii, kadib operating expenses-kii waynu ka jarnay, waxa soo baxay income from operations ama EBIT or income before interest iyo taxes-ka. Deed interest expense-kii waynu ka jarnay iyo income tax-kii, net income-kii soo haray waa ka. Marka simply, income statement-kii waynu si caadi ah u diyaarinay. Net income-ku marka waxa weeye dabcan waa waxyaalaha marka soo kala jirno dhan. Way profitability-ga marka aynu doonayno inaynu soo saarno, profitability-ga halkan net income-kii wixii nooguma taalo, marka waynu naga soo baxnaa net income-ka. Marka income statement-kii caadi ah baynu dhisaynaa. Marka hadda iyo goor vertical analysis-ka marka la sameynayo, items-ka ku yaalla statement-ka ama income statement-ka ama balance sheet-ka mid ka mid ah ayaa base laga dhigaa. Misal income statement-ka markaad joogto, base-ka waxa ahaa had iyo goor waa net sales-ka. Marka net sales-ka marka aynu 100% ka soo qaadnay isaga, waxaynu eegaynaa itemada kale oo dhanna how many percent bay ka noqonayaan net sales-ka. Masalan, waxaynu oranaynaa cost of goods sold waxay la mid tahay 70%. Marka 70% waxa ku yimi waa kan oo loo qaybiyey kan. Labadaa marka la soo qaybiyo 70%. That means waxa weeye alaabada sales-ka ah $100 ee sales-ka ah $70 ayaa cost of goods sold. Shirkadan kalena iyadana sidaas leh, isku soo aanay isleefeen labada shirkadood, laakiin haddana analysis-ka marka aynu sameynno vertical analysis-ka, mid kasta base-keeda waxaan kasoo qaadanay net sales-ka. Tan kale waa 71%. Marka waxa qisataa inay alaabtu ku qaali tahay. Alaabtu inay ku qaali tahay oo cost of goods sold-ku ay ka badan tahay. Dhinaca kale gross profit-kii, dabcan tan 30 baa soo haray, tanna 29 baa soo haray. Waa labada marka aynu kala jirno 30 baa soo haraya. Ama kan aynu ka u qaybinaynaa, habkaan aad ku yiri kartaa, haddii kale waanu kala jiri karnaa. Operating expenses kibay leeyihiin iyagana. Labada shirkadood, kani 20% buu ka noqday, kanna wuxuu ka noqday 23%. Shirkadda yar, operating expenses-keedu percentage-keeda marka loo eego net sales-ka, aad bay uga badan tahay tan kale. Tani waa 20, tanna waa 23. Waxay kuu sheegaysataasi marka inay shirkadani taa weyn ee Lionel Company-gu inay efficient tahay, very efficient. Kharashkeeda 20% bay ka dhigtay, halkay tani 23% ka dhigtay. Sidoo kale alaabta markay soo iibsanaysay, tan alaabta ku qaali bahay. Ama selling price-ka ayaa ka hooseeya. Ama margin-ka ay saartay waa yar. Marka margin-ka ay saartay halkan waxa weeye 30%, kana waa 20%. Halka marka waxba is dhimaya. Income from operations oo la yiraahdo EBIT waa ka, oo labada marka aynu kala jirno operating expenses-keeni iyo gross profit-keeni marka aynu kala jirno intaas soo baxay. Tan waxa uu soo haray 11%, tanna waxa uu soo haray 6%. Halka markaad joogtaba maxaad arkaysaa? Waxaad arkaysaa tan in ay hoos u dhac weyn jiro oo aan efficient ahayn. Kharashaadku ku badan yihiin, cost of goods sold ku badan tahay, operating expenses ku badan yihiin, only 6% baa soo haray. Interest expenses-ki, marka aynu u tagnay isaga, mid kasta waa 1%. Waa 1%, mid kasta deyn baa lagu leeyahay, interest baa bixisaa. Income tax-ki, laakiin tani, income tax-keeda badan. Wuxuu ka noqonayaa net sales-ki 4%, halka uu ka uu ka yahay 2%. Cashuurahana, waa wax fixed oo dawladdu ay qaaddo. Marka inta badan shirkaduhu shaqo kuma laha, waxay ku xidhan tahay dawladda rate-ka ka qaado. Marka maybe labar kale oo kala duwan laga qaaday,
waayo amountku muhiim ahaa had iyo goor. Amountku muhiim ahaa kan, inkastoo 6,650 tahay, tanna ay tahay 4,500 oo dollar. Labada lacag way kala badan, laakiin waxa inagu muhiimka waxaa weeye how many percent ayuu ka noqonayaa net sales-ka. Ugu dambeyntii arrinta ugu muhiimsan waa bottom line baa la yidhaahdaa. Bottom line-ka waana qof kasta oo investor ah ama creditor ha ku eegayo weyn, maxaa soo haray net-ka, xaasilkii maxaa soo haray, shirkadda lacagtaas oo soo haray 200,000 percentage ahaana net sales-ka waxay ka noqonaysaa 7%. Halka taa kale ee Barrymore tamankun baa u soo haray, wuxuu ka yahay 3%. Halka waxaad arkaysa marka labada shirkadood profitability-goodi iyo aad iyo aad u kala duwanyahay. Oni kale laa 3% baad faa'iidadii ay noqoto, iyo kale 7% isku decision ma sameynaya. Marka vertical analysis-ku waxay noo saamaxaysaa inaynu comparison ku sameyno laba shirkadood oo kala size weyn, si aynu ogaano which company is more efficient. Keeba ah efficient, keeba management-igiisu ay dadaalayaan, keeba haddii ay profitability-gisu fiican tahay. Marka labadaa shirkadood ay haddana kala sales badan, kala expenses badan, kala net income badan, haddana waxaynu samayn karnaa comparison. Marka vertical analysis wuxuu ku fiican yahay you can compare two different companies with different sizes, kala weyn. Waxaynu imaneynaa qaybta by balance sheet-ka, current asset-keeni labadii shirkadood, labadii sanadood mid kasta, plant asset-ki total asset-ka waxaynu haysanaa inta labada sano 2012-2013. Waa shirkadan marka, shirkadan Leon Cambry. Kan kalena waxaynu haysanaa 2013 intaasaynu haysanaa total asset-ka, kanna intaasaynu haysanaa. Way intaas waxaynu kala soo dhex baxnay xaggee, waxaynu kala soo baxnay halkan: current asset, plan asset, current liability, long term liability, common stock, retaining earnings. Intaas kala soo baxnay. Way current liability waxaan u imanaynaa, waxaan u imanaynaa liability waxay u qaybsantaa current iyo long term labadoodii, labadii sanadood shirkad kastaba intaas u noqon. Way common stock waxa la yiraahdaa 10 bar, halka waa 10 ugu qoran. Common stock waa 10 bar, 500,000, 500,000, 500,000, halkaas labada shirkadood, labada sanadood wax additional investment ma jirin. Wax additional investment-a waxaad arkaysaa 2013 iyo 12 midna inaan common stock kale oo shares-ka aan shirkadda ku soo biirin. Marka iyo sidoodiba ahaanaya, labadii sanadood shirkaddan waa isku mid, labadii sanadood shirkadda waa isku mid. Waxa isbedelay waxay retaining earnings-ka, retaining earnings-ka sanadkan 2013 intaas u maraya, sanadkii hore intaas u maraya. Sidaa meesha waxaan filayaa in haddii aynu kala jirno labadaas, baadan eegno in wax dividend ah ay shirkaddu bixisay ka marka aynu ka jirno this one 26,000 ayaa soo haray halka differenceiga marka la eegto retaining earnings-ka 26,000. Haddii aynu net income-keena eegnana waa 120,000. Haddii aynu shirkaddu wax dividend ah aanay bixin lahayn, haddii aynu wax dividend ah shirkaddu bixin lahayn, 120,000 waxay ku biiri lahayn retaining earnings-keeni sanadkii 2012. Marka iminka differenceiga markaad kala goyso retaining earnings-ka labada sanadood kala goyso, differenceigu waa intaa. Halka meesha waxa ka muuqata dividend baa la bixiyay, tanna waan fiirinaynaa baad in wax dividend ah jiro. Marka this haddii aynu ka jirno this one 8,000, halka waxaad ka aragtaa 10,000 bay shirkadani haysatay oo ah faa'iido. 10,000 retaining earnings-ku kumay wada biirin, dividend baa baxay meesha, dividend baa baxay. Dividend-kan wuxuu ku imanayaa ay si aynu aragno 120,000 ay baan ku jirnaa intan, 10,000 waxaan ku jirnaa intaa kun, dividend waxaa soo baxaysaa inta dividend ee la bixiyay. Way marka vertical analysis-kii waa sida ratio-yinkii aynu haysanay. Markaan u fiirsano haddaba ratio-yinka aynu haysano oo ka hadlaya profitability-ga, waxaa ka mid ah profit margin-ka, asset turnover, retain on asset, retain on common stock receivables, waxyaalaha markaan eegno profitability shirkadda, gross profit margin-ki waa 8% iyo 29% oo kuwa halkaasay kasoo baxaysa. Gross profit-ka waxaa noqonaa cost of goods sold-ka oo laga jaray net sales-ka inay tahay. Percentage-ka marka waynu soo aragnay
operating margin ka way su'aal inay wa inta kharashaadkan kale interest iyo expense iyo income tax kala gacay marka waxa kala noqday 11.6 net margin ki iyaguna waxa kala noqday inta 7.3 oo income ki retain on asset wuxuu yahay return on asset waa net income ka loo qabshay average assets ka isaguna waxa noqday marka dadka ku rigtayso midna 3 midna 1 buu noqday marka shirkadana aad u fiican retainkeeda retain on equity marka inaad qorto retain on assets maxay yihiin macna waxa weeye assets kan halkii dollar ay assets ay imisu soo saaray imisa ay soo saaray ee faa'iida retain on equity na haye raasamaalka shirkadu ma soo saaray isagu marka isagana 5.20 oo retain on equity gana waxa lagu helaa net income ka oo laga jiray preferred dividend hadduu jiro oo loo qabshay average common shareholders equity average common shareholders equity kana waa kan waa labada marka waa 500 ku tirin bayso marka saasad kula soo baxaysa profitability and overall marka aan qiimeyno labada shirkadood ikisoo kale weyn yihiin adina waxaan arkaynaa shirkadda Leon Company inay shirkaddaas u qalanto investment in lagu sameeyo marka hadduu adigu xisaabiyo hadda aad aan isgareyso recommendation ka aad bixin soo qoonay shirkadda way halkaas ka muuqataa return on equity goodi return on asset goodi gross profit net income key percentage ku noqday waxa soo dhan marka insha Allah waxa rajaynaya problems ka kale ku noqon lamidna inuu ardayd ay ka shaqeeyaan ashirkeena maanta halkaas ku joogi doona insha Allah waxaan u tagi doona problem keena labaad oo kaasa oo ay ashirkadan ku soo qaadi doona assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh